جان كجان دلور دواشنا قيمة الوسيدة دي بشه وركة توسكا يو على نعد الوسيدة تريبل كان دي سو قبته جان هم وركة وين دنيا دا يكو مرة من كذا وسيدة سنة شركة ألفا بيت مركزي والد كوها شركة جوجل أي محكمة دا ذلك مريكان كوا حيكو حكون طي إنه يو أقلاطو أبابك أما أبك لو يقان أندرويد إن دتك استعمالا أي قبي أهم بس توصل لو استعماله لون أقلاطو دمان أي رهن أبابك كله شركة دان أو إسكالة أيضو أندري إسكالة أيا لويدية إنجبي أهم بأيسان أدكينين أهبابك كالة أو دان عد كستانا أي وقلاتو استعمال صو مركاسي تلفون كده أندري إن أي سيفضو استعمالش كرسوراها محكمات دا دقمدة دالك مريكان كا تشيميز دونتي قبل كاليفورنيا مقالة سان فرانسيسكو أيا شركة دا وحا أوشاق إن إستاد قلق صاحب بضان أي أفرط السوق إسلام مركانا أي ستور بليجي دا أي أغسي ديسو ودمان بنا أي كاريك تبميد لغو ترتامي كرو أيو صو كلانا أي شاكتاي إن أي مهيم تاي إن لصميه إن أب كستا لغيه كرو مركزي اندرويد وحنا كدكتي ان تاسي ايسن نقونين وحي اوغي ادي عراد يا ان غناسيغا قلق خاص ايسيسو dalka mareykanka ayaa laga ogalay wax loo yaqaan monopoly dalalka kale ee dunida ayaa sidoo kale bari ugu dambeeyay dhanka ka qaadaya talaabooyin wax loo yaqaan monopoly ga ama in la xishimeysto ganacsiga hal qolo si dadka faqriga looga ilaaliyo inta badan wadamada uu ku badan yahay monopoly ga ayaa la sheegay dadkoodu inaysan waligood faqriga ka bixin taasoo ka dhigan ayaa la yiri in gabi ahaanba ay sii socod doonto arrimaha dhinacaas dalka tunisian ee ugu dambeyntii ninkii madaxweynaha ahaa ee qays saciid waa loogu dhawaaqay inuu madaxweynaha guuleystay yahay laakiin waxaa la sheegay in ceebta ugu weyn wadankaasata ay tahay inaysan dad aad u badan soo bixin wararka ayaa sheegaya in dadka isku soo baxay iyo dadkii isdiiwaan geliyay aad iyo aad u kala badan yihiin waxaa la sheegay dadkii isku diiwaan geliyay inay soo baxaan ay gabi ahaanba in ka badan baa la yidhi marka saddex meelood oo laba meelood ay maqnaayeen 28% kaliya soo baxay inkastoo la sheegay in 98% codadka uu helay qays ciis markii labaad isaga dalka loo doortay haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen ninkaasi in uu yahay nin xoog ku qabsaday awood iyo nin musuqmaasuq aad u daran sameeyay sidoo kale dalka ku baabiyay kumanaan qof ayaa mudaharaaday isla markaana sheegay inaysan doorasho ahayn ee ay tahay doorasho kuha iyo mayo kala waxaan ku tilmaameen inaysan taaso kale ahayn doorasho dalka lagu jeeyay karo ugu dambeyn ay keenin doonto qalalaasi goor noqdo ha noqdo taasan ku noqdo wararka waaweyn hadaba ka imaanaya deersan ururka loo yaqaan xuthiinta dalka Yemen ayaa soo saaray war martiyada yaable golaha sare ee ururkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhan waxay u fadhiyeen shir ay ku gudoonsanayaan waxa laga yeelayo weeraradii ugu dambeeyay ee Mareykanka ay qaadeen iyo sidoo kale weerarada Israa'iil ay ku hayso gaagontirka dadka carbeed ugu dambeyntiina waxaa lagu dhawaaqay in la bilaabo waxa loogu yeeray duqeynta iyo burburinta magaalooyinka Israa'iil ee isticmaalka hubka cusub ee loo bixiyay hypersonic hubka guuxiisa ka dheereeya 5 jibaar ayaa loo doortay in hadirta lagu bedelo dhammaan agabyadii hore la ridii jiray waanu joojinay ay yiraahdeen ballistic missiles sidoo kale waa la joojiyay dhammaanba agabyadii kale ee kamidka ahaayeen ay yiraahdeen diyaaradaha droneska Estonia haatan ay wuxuu ka damayay waxa la isticmaali doonaa hypersonic oo lala dhici doono ay yiraahdeen magaalooyinka waa in ay u diyaar garoobaan magaalooyinka Israa'iil ay haysato ee Falastiin ay lahayd ee halkaas ay ka dhisatay fooqiyada dhaadheer iyo dabaqyada kala duwan dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaale in la burburiyo maalmaha soo socda waxaa hawada oo dhan ciyaagmi doona isla markaana sida uurada u qabsan doona buu yiri gantaalaha hypersonic maxamed cali al-huthi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka waxa kale oo uu sheegay in gabi ahaanba ay taageero uga haystaan dadka reer Falastiin kuwaasoo la sheegay in goorsii horeysay ay dad aad u badan oo dharka reer Falastiin ku labisan ay isugu soo baxeen wadooyinka dadka ayaa waxaa la arkay iyadoo kumanaan 100 oo kun dad lagu qiyaasay ilaa iyo ku dhawaad 1 milyan oo qof ay isugu soo baxeen magaalada Sanaa dadka Sanaa isugu soo baxay ayaa dalbanayay in ururka Xisbullah la taageero sidoo kalena ururka Hamas loo isla jabaaro guusha dabadeedna markii dambe ayay golaha sheegeen iyagoo ka jawaabaya dalabka shacabka waxaan ku dhawaaqnay in ay dagaalka toos aan u geli doono isla markaana aanu qaadi doono weeraro ay hoggaamiyaan gantaaleena hypersonic kuwaas oo casri ah isla markaana la dhici doono goobo kala duwan weeraradu ma noqon doonaan san jabis ay wax noqon doonaan kuwa sida markaasi rabarabaha u wada socda oo noqon doona 19 gantaal oo isla socda iyo kooxdu ka digti kooxda ayaa shacabka iyo ciidamada dalka Yemen baa uu mahad celisay waxaana ku tilmaantay xuthiyiintu in ay yihiin dadkani mid aad iyo aad weyn waan idinka mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ay qaybta cutub qalabka sida iyo qaybta ilaalada xeebaha iyaguna howlgalka wada sida aad jilbaha dhulka ugu dhigteen kooxda iyo weliba taxaalufka ururka loo yaqaano genocidal alliance ayaa lagu hormutiyeedka iyagoo sidoo kalena sheegay in gabi ahaanba haddeerto la xidhi doono ayay yiraahdeen Ben Gurion bishii September waa ogeydeen inuu faraac dilay inagaga cararay fulayga Netanyahu ayaa lagu yiri warka sida daraadeed Netanyahu inaga baxsada markuu New York kasoo cararay laakiin si hadda waxaan rabaa
إن أصلاً مرضى ما أصلاً كسو أجوريجين جرون كاس لمرك أنا جرون كاس هيدا بالوحرة عيدا كيسدوا كلا لفرع إن أي قادن تلاوين أدوا وين أو يكتشر تو إن ودمان ودمان السودولي ياشا واشنطن يا لندن أي نقدان كوا كاش الله يا قبل أنا بروح يكوس ما ينتظر كرير يمن يا إن كسدوا كلا كاش الله يا وح يكوس ما ينتظر كرير فلسطين أيا لو كنت تقصد يقول متيتك ورمتيتك أيا أم وغضي بيد قبل هاب عبس جرين هندات يسدوا كلا حوجنا كمان حارس هوين ذري هذا يا يدنا وعائب بوقتي لنا dulka loo yaqaan xuduudda dalka Mareykanka ayadoo cadaad aad u xoogan ka haystaan qaar kamid ah codbixiyasha dalka Mareykanka oo Trump uu ku buufiyay in malaayiin qof oo qaxoonti ah oo gabi ahaanba magangelyadoona oo sharci haysanin dalka laga soo buuxdhaafiyay Kamala Harris ayaa khudbad ka jeedinaysay deegaanada inta badan ku teetan xuduud waxaana ay sheegtay halkaasii in ay gabi ahaanba adkeed doonto xuduudda dadkana ay ku soo celi doonto xasilooni taasoo madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka uu hubhaan u isticmaalay in uu haweenadaas iyo xisbigeeda uu ku shaambadeeyo in ay keenan dadkan ayagu isla markaana Mareykanka ay balaqeen labadaba waxay sheegtayse in gabi ahaanba arrintaas aysan run ahayn ayadoo ka hadlaysay qadiyada ugu dambeysa ee sida ay dadkan ugu hortagi doonto ayay sheegtay in dadka si bilaa aadanimo leh looga hortagi doono isla markaana degdeg la doono doonin laakiin Mareykanka uu xuduud xiro doono isagoo gabi ahaanba raaciya dhammaan shuruucda caalamiga ah sidoo kalena uu la tacaali doono dadka gudaha ka buuxa ayadoo dhawaan afar dal dadkooda loo sheegay in dalka Mareykanka ay xamaamadooda ka urursadaan kuwaas oo looga digay in gabi ahaanba sii joogitaanka dalka Mareykanka aysan ka dhignaa doonin inay sharciyo iyo waliba deganaansho helaan tani waxay ka dhigan tahay in dalka Mareykanka doorashada ugu weyn waxyaalaha saameyn doona ama sida weyn u hareeyay ay ka mid noqotay qadiyada ku aadan wax loogu yeeray markaasii isdhegaysiga iyo Trump ragga uu ka mid ka yahay waxa hadalka loo dhigay iyagu u adeegsanayay dhanka ahaan Trump ayaa goor si wareysay waxa uu sheegay in gabi ahaanba ay noqon doonto arin aad iyo aad iyo aad aad u fool waxa loogu yeeray markaasii qaabka uu haweenadan iyo dadkan uu weeraray laakiinse waxa uu sheegay in dalka Mareykanka ay dhibaatooyin aad u xoogan ay ka jiraan isagoo la hadlay idaacad uu tabiyeeyay ninka caanka ah Republicanka aadka u taageeray loo yaqaan Huff Hewitt ayuu sheegay in dalka Mareykanka taladii qabsadeen dad ugu yeeray in ay yihiin dad nisbadoodu xun tahay dad nisbadoodu aan la garanayn ayuu yiri oo gabi ahaanba aan asalkooda la garanayn ayaa dalka Mareykanka xukunkiisa galgalay ayuu yiri arintan ayaa loo arkay in uu la jeedo Obama oo markaasii uu maagayo iyo sidoo kale in uu la jeedo haweenada lafteeda oo u durayo nasab ahaan wuxuuna ku tilmaamay dad nisbadoodu aan si wacan loo garanayn yaani dadan dhalal hayn wa ayuu yiri ama waxa la yiraahdo bad genius ama bad genius waana waqf aan yaani aan kala waxaan dii Soomaaliyeed tiraahdo qof baa walba nasbad xun iyo waxa soo kala miya la dhigi kara waxa la dhigi kara yaani dheeragaas waxay u isticmaalaan halka isticmaala qof yaani runtii aan la garanayn asal ahaan meesha dhalkiisu cid meesha yaani uu ka soo jeediyo qof aan la garanayn qof aan lahayn family sax oo kala ma qoyskiis u sanhayn ayuu ku tilmaamay buu yiri bas sidoo mar ka dhex galay arintaasi waa arin aad iyo aad u weyn waa arin cunsuriyad oo aad iyo aad u xun ugu wararka wala dhacay sidoo shan qiimaha la tribeelka wararka wala dhacay Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxa lagu diyaariyaa 400 300 iyo 200 oo dhamaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada, cibaadada, gym-kii, swimming pool-kii iyo waliba adeegyada kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya ku ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saarisanta ay ka mid yihiin. Hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.